هدو بانكي مانتا دلبي كدلي وصومالي دتك وشبينيو وانكو امانينا وحصر فلياش الله فري ريت انا بانكا كصوبحين بانك دحيه سومالي لان ايام مانتا سوقيا لما قالت هر جيسا قارهانا سوقيا لغو كلا بدش اللعاكتا يلو يغانا سوقيا دا صرفكا وحاو كسمي هاو القلب لارن وغو كورغلي يقيمة هاو مريا صرفكا لعاكتو وحانا سوقا وبانكو كسو دايي لعاك بدن او دولارا سوقو سلامر كانا كساري لعاك بدن او شرين كسومالي لان سيوس لوغو ديگو لونا فريسيو اسبدل كوييمي qiimaha sarifka lacagta qalaad ee dollarka iyo shilinka Soomaaliland hawlgalkan oo ay hoggaaminayaan mas'uuliyiinta banka dhexe ee kamid yihiin gudoomiyaha ku xigeenka yaagaasimaha guud ayaa markuu ka soo dhamaaday suuqa waxa kula hadlay xarunta banka dhexe agaasimaha guud ee banka maxamed qasim xuseen isagoo ka warbixiyay hawlgalka ay sameeyeen isagoo soo kala faray dugsiyada waxbarashada shirkadaha iyo waliba ganacsatada in wax lagu kala iibsado shilinka Soomaaliland maanta ay taariikhdu tahay سدح اللباتنكا بشت تضبات لبضي كوني أفري اللباتنكا وحاويان وحان هولقال كفوليني سوق حق صرفكا إنهو لدقا علامي إني صرف برر كبريان كويميد سوق سكو صرفكا لعقاها قلات تاسو عنصم إني إنو سوقي لعق دولار هجلينو كناسو صارنا كاشكا سومال لانشيرينكا وحويان وحن بلشدو ورجلين إلى مانت ريتكا إن لغود رغم اللدون ينو يهي سغالكون سيدح بغولي كنتون وقعانت هراء إساغالكون يافر بغولي كنتون وقعانت الدنباع وحن فرين وديريا دمان صرف لياش دالكا كشاقية إيه كشاقيستا إسكو صرف كاللعقاها قلات لعقتا سومالان شيرينكا اي دولار كماركا لاسكو صريفاي وحو بانكو ما جانقويي ان لغو صريفو ماانتا ريتكا ماانتا ومااني واليبا ريتكا وسبداري دونا ريتكا ماانتا ساقالكو نسيدح بغولي كونتون قاعانتا هورا ساقالكو نافر بغولي كونتون قاعانتا دنبين يسين دونا او دولار كا شيرينكا اي دولار كماركا لاسكو بداري لعقاها كلا كما عدداي وحويان سيدا حركة بانك وديغي بانك الدحة بحواجب كالسارين يحي إنو إلاليو حسلوني دا العكتة كورنو وقادو تيادة شنين كسوماني لان سيدا اللاج اللي قيدو أما سيدا درادين وحاصر فلياش الله فريا خيط آنام بانك كسو بحين إدي كسر فتا إن تلابا لغا قادي دون waxaan kala halkan fariin uga diraya meheradaha markay dadku wax ka iibsanayaan marka shilinka Soomaaliland ay ugu sheegayaan ay dollarka sarifayaan lacag hadka ka baxsan ku sarifay inay iyaguna joojiyaan waxa mamnuuc ah oo qaladna sharci darana ah reedka banka aan soo saarin oo aan ka soo bixin qofkii ku dhaqma laakiin reedka banka ka soo baxan baa lagu dhaqmi karaa waxaan noola socon doontaan subaxdiiba markay aad soo toosto reedka banka soo siidaa cidii ku dhaqmi weyda weli xog aan ugu adkaynayaa sariflayaasha waxa weeyaan liisankana waa lagaala noqon talaabana waa laga qaaday taalinta shidaalka lagaga shubanaya meherada ama dukaanka wax laga iibsanaya supermarketka wax iibinaya kuma dhaqmi karaysan kuna beeskareya oo ku saleeya reedka banka idinkuna waxa dadku ugu sarifaysan lacagta dollarka marka aad wax ku iibinaysaan waxaan kale xoojinaya waayaduna ololaha labaad aynu ku qaadi doonaa goobaha waxbarashada oo guddida anigoo tix raacaya guddida kor u qaadida iyo tayeynta shilinka Soomaaliland go'aamadii ka soo baxay ee ahaa in goobaha waxbarashada shilinka Soomaaliland lagu qaado waxaan ardayga aad soddonka doolar ka qaadaysaan ama kontonka doolar ka qaadaysaan inaad cash ugu dhufataan Soomaaliland shilin inaad kaga qaadaan wasaaradda waxbarashadan hore wareegtay uga soo saartay marka waxaan faraya dhammaan maamulayaasha ka mas'uulka goobaha waxbarashada inaad shilinka Soomaaliland adeegsataan
waxaan kaloo ayagana halkan aan ugu sheegaya ama aan fariin uga diraya shirkadaha laydhka waxa weeyaan reydkiina aad ku bays kareeya ama ku saleeya inaad bulshadii ugu sheegtaan lacagtaad ka doonaysaan shilinka Soomaaliya waxay ka mid ahayd wareegtadii ka soo baxday guddida la dagaalinka sarif bararka iyo tayinta shilinka Soomaaliya sanadkii hore dhamaadkiis waxaan kaloo iyaguna u sheegayaa ama la faraya dhammaan dadka suuqa seylada xoolaha ku iibiya iyaguna inay ka taxadaraan waxaan iibinayaan inay dollar ku qaadaan xoolahan aad iibinaysaan ku iibiya shilinka Soomaaliya hadda kadibna waxaa sarifka suuqa sarifka si joogta ula socon doona kormeer uu diri doona banka dhexe la soo xiriira banka tallaabo laga qaadi doonaa adigoo lacagta sidaad ugu dirteen iyo wuxuu idinku soo dalacay inoo soo gudbinay dhankooda qaar ka mid ah sarifleyaasha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay howlgalka maanta banku sameeyay reydku wuxuu noqon doonaa mid bulshada reer Soomaaliland ay ka wada dhergsan yihiin oo noqda mid la intifaaciyo waxaan halkan aan doonayaa inaan digniin ugu diro dadka mar walba jiraada carqaladeeya suuqa in banka dhexe uu gacan bira ku qaban doono annaguna ururka sarifleyaasha maadaama aanu nahay inaanu garab istaagi doono cid walba suuqa dhib ku haysa sarifka hadduu banki maanta dilbaykeed la yahay uu Soomaali dadka u jabinayo waanu ku ammaanaynaa si sixir barar ku jabo waanu ku ammaan oo wixii culayskii nagu hayay ee suuqa saydka ku ahaa mar haddii laga qabtay ummadda waxaanu u sheegaynaa in ay dad ganacsatuuna ay dadka u naxariistaan oo aanay qiimihii hore aanay ku haynin shilinka wixii maanta ka dambeeya qiimihiisu noqon doono mid degan oo xasiloon taasoo maaratay suuqyada sarifkuna hadduu ilaahay may ku degi doonaan gobollada dalka oo dhan sarifkuna uu noqon doono mid xasiloon oo degan aad iyo aad baan banka dhexe ugu mahadnaqaynaa Ismaaciil Cabdixasan Saab TV Hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuud soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121